maaliyadda galmudug ayaa canshuur kordhin ku soo rogtay gaadiidleyda iskaga kala goosha gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada galmudug ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga kala duwan ee deegaanada galmudug, kuwaasi oo dhowr maalmood ku xayiran kontaroolka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado iyo Mataban ayaa ka mid ah meelaha uu saameynta ku yeeshay hakadka ku yimid gaadiidkaasi, waxaana sare u kacay maciishada raashimada ah ee haraadiga ku ah baqaarada magaalooyinkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixiyay dhibaatada kasoo wajahday xayiraadda ku timid gaadiidkan, waxaana ay sheegeen in dhibaato inta ka sii daran ah ay wajihi doonaan haddii aan wax laga qaban arrinkaasi. Cali Maxamuud baa la yiraahdaa. Sida runtii ah waxaan u maleynaa saaka waad noo timaadeen, waxaad noogu timaadeen wacyiga jira maanta galmudug inaan maaragtay wareysi iska qaadno. Annaga markii aan runta sheegno xaaladdu waxaad u qabtaa saakay in maaragtay galmudug xaaladeedu ay noo cusub tahay. Markii la fiiriyo sidii horumarkii iyo himigii iyo hadda ganacsigii meesha uu marayo, yaraha waxaad u qabtaa ganacsigii inuu maaragtay sidii baabuurtiiba maaragtay maamulku oo maaragtay canshuurtii iyo barnaamijka lagu heshiiyey waa baabuurtii u joogsatay in saameyn badan uu nagu yeeshay. Waxaa ka mid ah ganacsiga waad fahmi kartaa waa hoggaanka ama horumarka shacabka waaye. Waxaa joogsaday baabuurtii keeni jirtay adeega way joogsatay. Markay joogsatay waxay noqotay qof walbaaba wixii yar oo haysatay oo maaragtay ganacsi ahay oo maaragtay aba sonkorta oo kale bariiska oo kale cadowd danooniga oo kale in qof walbaa wixii ay haysatay ayay gacanta ku dhugtay oo maaragtay lacag badan ay saartay baabuurtii inay soo bixi weyday himigii shacabka inuu xumaaday. Sida hadda oo kale Gurceel oo kale hadda maalmadhood waa maqlayna isku mid baan nahay. Waxaa ku dhacay si oo maaragtay la dhihi karo saameyn oo xoogaa aad iyo aad u noqon karta ganacsigii himigiisii iyo maaragtay shacabkii oo saameyn weyn oo nagu yeeshay gaadiidka xayiran ee ku xayiran magaalada Gaalkacyo in badan muddo aada u dheerna ku xayiran yahay oo gaaraysa ilaa 10 maalmood, maadaama ay nooga imaan jireen cuntada dadka jaduuliga ah magaalada Boosaaso dekedda, marka aada iyo aada noo saameysay maadaama wax kale usoo galahaysan jirineen oo dadkii ku tirsanaayeen baabuurta ay ku xayiran Gaalkacyo. Dhammaanteed ba cuntada duruuriga waxaa ka imaan jirta oo kulligeed sawir kaca ku yimaaday oo adig wax kala duwan oo dheeriya ma jiraa, maadaama ay maxaawaay waxyaalaba ay isi jirina baqaaradii intii haysata oo yartaa intii ayda ku qaaliyeen oo wax kale oo soo gelay isi jirine ba sisaa ayda ugu timaada wadda wax oo hadda farqiyo maxaa ku dhaada intaas oo ku kacday. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda iyo maamulka galmudug, kaasi oo wax looga qabanayo gaadiidka ku xayiran Gaalkacyo iyo cabashooyinka kasoo gaaraya dhinaca bulshada. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.